Soomaaliya ka caaw gacmaha isqabsada una gurmada abaaraha ka jira dalkeena hooyo u wadkeed baa online gagay ogow xoolaheena arladay daadsan yihiin dadyo isku danqado iscaawiya salaamu waxay u heelantay dantukooda ee abaaraha allow daaino abaaraha dalkeena ka ciribtay aabow koraya ummadaad u gargaar iyadoo ay socdaan gurmadka abaaraha ku dhuftey dalka Soomaaliya iyo magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Madug waxaa ka socda gurmad ballaaran oo ay wadaan dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Galkacyo dhalinyaradan ayaa soo xil qaamay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ayna ugu gurman lahaayeen dadka la ildaran abaaraha ku dhuftey dalka Soomaaliya dugsiga hoose dhexe ee Salaama ayaa maanta dhalinyarada ku wareejiyay deeq isugu jirta lacag dhan 34 milyan 680 kun oo shilin Soomaaliya raashin iyo maryo iyadoona ay goob joog ahaayeen maamulka gobolka Madug maamulka waxbarashada iyo maamulka iskoolka ardayda iyo maamulka iskoolka Salaama ayaa ka hadlay deeqdaas ay maanta ku wareejiyeen dhalinyarada gurmadka abaaraha ku hadlay afka ardayda Salaama oo wakiil u ah oo halkan ku gudoonsiineyno waxaan inta badan soo ururineynay halka waxa uga mahadcelinaya ardayda sida fiican isku halka waxa uga mahadcelinaya ardayda sida fiican isku xilqaantay ee bilowday inay abaabul ay sameeyaan ee hurdo iyo jifiye ka kaceen iskoolka Salaama ayaanta waxay isku hawshay inay u gargaaraan walaalahooda dhibaataysan oo ayan ahayn dad ardadu ayagu hanti abuura ama hanti kayda leh laakiin ay u dhacayaan jeeb waalid ay ugu dhaceen waxay soo aruuriyeen bundada halkan taalo dharka aad u jeedaan oo aad u weyn oo beeshi meel degan haddii loo geeyo runtii ay wax badan ka helayaan iyo raashin aan saw badnayn laakiin ummadii loo geeyay wax taraya oo nooc walba leh iyo wixii xataa lagu shidi lahaa raashiga dabka lagu karsan lahaa oo kabriidka uu ku jiraa iyo lacagta halkan ka muuqata oo dhan 34 milyan 680 kun weey lacagta ardada yar yar ba soo aruurisay waxay ka soo ka keeneen waaridkood weeye ayagu iskama leh ma shaqaysan laakiin waaridkiiba ugu talagalay in loogu duceeyo waxaa laga rabaa ardayda dadka waxa la wixii maqlaya inay u tabaabushaystaan siday uga hortagi lahaayeen dhibta jidha dhalinyarada gurmadka abaaraha ee la wareegtay deeqdaasi ayaa iyana goobtaasi ka hadashay aad muujiseen ardaynimadiinna quwadiinna dadnimadiinna kartidiinna iyo bini aadamnimadiinna ardayda Salaama waxaatiin dad lagu daydo waxaatiin ogaan waxaad ogaataan wax kasta oo aad u kacdaan oo aad isku daydaan oo aad u istaagtaan wax yar baa ku qaban ka dhaan waxaa laydinka rabaa sida hadda aad ugu gargaaraysaan walaalihiin markase inaad ugu gargaadhaan ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala wujuhda sharafta badan leh ee dhaqaalaha soo aruurisay waxa weeyaan maanta na cizaysay dhammaantayo waxaanu ilaahay in kaga baryaynaa labada daarood allah inuu ku cizeeyo ugu dambeyntii gudoomiyihii hore ee gobolka Madug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay ayaa halkaasi ka hadlay saddex sano ka hor maanta maalin la mid ah ayaan halkan soo istaagnay annagoo u gurmanayna dadka Soomaaliyeed ee gobolka Gado ay abaartu ku dhacday gobolka Madug oo dhan dugsigii ugu horeeyay ee ugu deeqda ballaarnaa waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe Salaama maantana guddiga dhalinyaradu waxay sheegeen sida ay ii sheegeen weli inay iyagu hoggaan ka hayaan sidaas laadligeen waxaan leenahay maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda iyo waalidka dugsiga hoose dhexe Salaama ilaahay ha idin barakeeyo aqoonta hormuud baad ka tihiin samafalka iyo arrimaha bulshadana hormuud baa ka tihiin shaafic cabdulqaadir usame somali cable tv galkayo